kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal wararka habeennimo ee jarnalka Anfa Media. Waa habeennimo arbaca ah, taariikhduna waa 3/8/2022. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xiisadda xooggan ee ka soconaysa waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqay ama uu ogolaaday inay wadahadal uu la furo xoogaga Tigreeg ee TDF. Faahfaahin dheeraad ayaynu ku eegaynaa hadalkaasi iyo meesha uu ka soo yeedhay iyo sida uu yahay intaba. Dhinaca kale, booliska federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen ila silsilada ah oo xidhiidhsan islamarkaasina u shaqaynaya xoogaga Tigreeg ee TDF, ugana shaqaynaya xadka Wajaale ilaa iyo magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena, magaalada Waldiyo ee deegaanka Axmarada, wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan intii caawanimo inay gantaallo xooggan ay ku soo dhaceen. Gantaalladani oo la sheegay inay xoogaga Tigreeg ay la beegsadeen magaalada Waldiyo ayaa waxaa ka hadlay madaxda deegaanka Axmarada iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan. Warkeennani ayaad kaga bogan doontaan warbixin arrintaasi ku saabsan hadduu Alla idmo. Wasiir ka mid a xukuumadda Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay wax wadahadala aysan la gelaynin xoogaga Tigreega, halka aynu qodobka hore ku soo sheegnay in Abiy Axmed uu ogolaaday wadahadal dhexmara iyaga iyo TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad hor u dhac warkeennaba ku maqlayseen, dagaaladii xoogganaa ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa halkoodii kasii soconaya. Dagaalada waa kuwa aad u culus, waxayna ka soconayaan deegaanada Canfarta iyo Axmarada. Xoogaga Tigreega ayaa lagu soo warramayaa inay bartamaha gobolka Axmarada ay ka dagaalamayaan, waxayna xidheen ayna kala gooyeen isu socodka deegaanka Axmarada, iyada oo ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanada ee jiidda hore ka dagaalamaya la sheegay in ay daba mareen, isla markaasina ay xidheen jidka isku xidha Bahradhaar iyo deegaanada dirirtu ay ka socoto, gaar ahaanna magaalooyinka Waldiya, Laybala iyo kuwo kale oo iyaguna ka tirsan deegaanka Axmarada. Arrintaasi ayaa haddii ay dhacday khatar ku noqonaysa ciidamada ka dagaalamaya jidda hore ee dagaalka. Wararka ayaa waxay sheegayaan inay iska hor imaadyo xooggan aysan la kulmin inta halkaasi ay soo gaadhayeen xoogaga Tigreega. Dhinaca kalena, gobolka Canfarta dagaalo aad u xooggan oo gobolku labada dhinac isugu dhacay ayaa lagu soo warramaya in ay ka soconayaan. Ugu yaraan 3 deegaan oo dhinaca Canfarta ayaa la sheegay inay maanta, oo taariikhdu ay ahayd 3/8, inay ay ka soconayaan, isla markaasina 2 meelood oo goobaha dirirtu ay ka soconaysay ka mid a ayaa la sheegay inay aad ay u cuslaayeen dagaalada ka soconayay. Mana jirto ilaa iyo hadda cid shaacisay inay guul rasmi ay ka soo hoysay dagaaladaasi, balse waxaa la xaqiijiyay dagaaladu in ay ahaayeen kuwa aad u xooggan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta tagay jidda hore ee dagaalka isaga oo xidhan dirayska ciidamada milatariga ee dalkaasi ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid a ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanada dalkaasi laga keenay. Sidoo kale, goobta waxaa joogay qaar ka mid a madaxda deegaanka Canfarta, maadaama oo Abiy Axmed dhinaca uu dagaalada ka aaday ee ahayd dhinaca Canfarta. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay inay guul ay gaadheen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada ee la diriraya xoogaga Tigreega. Wuxuuna sheegay waddan walba inay asagu uu iska difaaco dhibaato walba oo soo daakisha, Itoobiyana inay ka mid tahay wadamada isdifaacaya, marna inaysan isdhiibayn ayuu sheegay. Wuxuuna aad ugu hambalyeeyay ciidamada dagaalamaya isaga oo sheegaya inay gurmadyo kale ay soo wadaan, isla markaasina dagaalku uu sii socon doono intaa laga jabin doono xoogaga Tigreega, oo uu sheegay inay hadda aad loo naafeeyay, isla markaasina aysan dagaalada sii wadi karin. Abiy ayaa dhinaca kale Canfarta ayaa waxa uu sheegay inay dadaal aad u xooggan ay sameeyeen, oo uu uga mahad celinayo madaxda iyo shacabka Canfarta, ayuu ku tilmaamay geesiyeen kaalin lexaadna ka qaatay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Wuxuuna sheegay in la xusi doono dadka ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, laguna xusi doono taariikhda dalka Itoobiya, maadaama oo sida uu sheegay Itoobiya ay badbaadiyeen. Dhinaca kalena, warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Waldiyo ay ku soo dhaceen gantaallo dhowra. Wararka aynu hadda helayno ayaa waxay sheegayaan in gantaallo xooggan intii caawanimo lagu soo garaacay magaalada Waldiyo ee gobolka Wallo ee deegaanka Axmarada, kooxda TPLF ayaa lagu soo warramayaa in madaafiic ay ku soo riday nawaaxiga magaalada Waldiyo. Magaaladani oo ah deegaanka Axmarada islamarkaasina ka tirsan gobolka Wallo ayaa maalmihii u dambeeyeyba kooxda TPLF ay kor
fadhiday dhowr dhinac ayayna xoogaga tikreeg ka fadhiyeen magaaladaasi iyada oo marar hore ay soo baxeen inay tikreeg magaaladaasi ay qabsadeen balse gadaal laga xaqiijiyey ama laga ogaaday inaysan qabsan ayaa wararka hadda aynu helayna waxay sheegayaan inay caawa oo arbaca ah ay gantaallo xooggan xoogaga tikreeg magaaladaasi ku soo garaaceen warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka axmaarada ayaa waxay sheegayaan in magaalada agagaarkeeda gantaalladu ay ku soo dhaceen madaxa xafiiska warfaafinta xisbiga barwaaqo ee deegaanka axmaarada oo lagu magacaabo geesaaja mulune ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedyadii ay la doonayeen gantaalladaasi aysan ku dhicin balse wuxuu sheegay in tiro 4-5 ka badan oo gantaallo a magaaladaasi lagu soo garaacay lama oga inay weerar ku soo yihiin ama ayba soo weerareen magaaladaasi iyo in kale balse wararka horudhaca oo waxa ay sheegayaan in gantaallo aad u xooggan ay magaaladaasi ku soo dhacen xoogaga tikreeg ayaana la sheegayaa in bartamaha deegaanka axmaarada ay hadda ka dagaalamayaan dhinaca kalena ra-iisul wasaare abiya axmed ayaa lagu soo warramayaa in uu ogolaaday wadahadal in uu la galo xoogaga tigreeg ee TDF ee dagaalada xooggan uu kula jiro warar haddaa soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda uu hogaaminayo abiya axmed ay ogolaatay in la wada hadalsiiyo xoogaga tigreeg ee TDF wararkani ayaa sidoo kale intaasi waxa ay ku darayaan in ra-iisul wasaaraha dalka suudaan camdalla xamduug uu wada hadalsiin doono tigreega iyo dowladda abiya axmed waxa uuna ka noqon doonaa dhexdhexaadin wararkan oo sidaasi ah ayaa waxaa qoraya tabinahaya warbaahinta ugu caalamisan dalka suudaan ama ugu afka dheer ee lagu magacaabo alxadaf alxadaf ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare etoobiya abiy axmed uu ogolaaday wadahadal in uu la galo xoogaga tikreeg ee TDF dhexdhexaadiyuhuna waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha dalka suudaan cabdalla xamduug iyo ciddii kale ee isaga uu u yeedha ee kala shaqaynaysa arrintaasi maalmo ka hor ayay ahayd markii wafdi ballaaran oo ka socda dalka eritriya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha ee dalkaasi ay ka degeen magaalada khartuum ee caasimada dalka suudaan waxaana la sheegay inay qodobo dhowra ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha dalka suudaan cabdalla xamduug wafdiga eritriyaanka ayaa waxyaabo badan kala hadlay waxaana ka mid ahay dagaalada ka aloosan waqooyiga dalka etoobiya wadahadalladaasi waxaa la aaminsan yahay in waxyaabihii lagu soo hadal qaaday ay ka mid ahayd wadahadal dhex mara tigreega iyo abiya axmed eritriya iyo dowladda uu hogaaminayo abiya axmed ayaana xidhiidhkood uu wanaagsanaa waayihii u dambeeyey iyada oo ay suurtagal tahay in wafdiga eritriyaankaha ee dalka suudaan tagay islamarkaasina ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka suudaan kala hadlay arrimahaasi in abiy axmed ay ka wada socdeen si kastaba warbaahinta alxadaf ee dalka suudaan ayaa waxay sheegaysaa iyo weliba warbaahino kale oo caalamiya in abiy axmed uu ogolaaday in wadahadal uu la galo xoogaga tigreeg ee TDF sida xooggan uu ugula dagaalamayo waqooyiga dalkaasi iyada oo hadalladaasi ay soo baxayaan ayaa dhinaca kale wasiir ka mid a xukuumadda uu hogaamiy ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa waxa uu sheegay in wax wada hadala aysan xoogaga tigreega la geli doonin dowladda etoobiya saadhig abraha oo ah wasiirka dhismaha hanaanka dimuqraadiyadda kana tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee etoobiya wax wada hadala aysan la geli doonin kooxda TPLF wuxuu yidhi marnaba ma dhici doono hadal aynu argagixisada la geli doono waxaana sii socon doona dagaalada ninkani ayaana waxa uu ka soo jeedaa gobolka tigreega waxaana la sheegay in uu yahay mas-uul ka tirsan dowladda abiy axmed waana wasiirka hanaanka dimuqraadiyadda iyo horumarka ee dalkaasi etoobiya balse waxa halkiisa ku sheegay isaga oo bartiisa qoraalka soo dhigay in dowladda etoobiya aysan marna wadahadal la geli doonin argagixisada TPLF dhibaatada ugu badan ama arrinta hortaagan ilaa iyo hadda haddii wadahadal baa la geli lahaa ayaa waxa ay tahay in dowladda etoobiya ay ka laabato marka hore in TPLF iyo tigreega ay argagixisan yihiin maadaama oo baarlamaanka dalka etoobiya markii codsiga ay golaha wasiirada u hogaaminayo abiy axmed ay horgeeyeen ay tigreega iyo TPLF ku dareen liiska argagixisada waa in inta wadahadalka aan la gaadhin marka hore laga saaro xoogaga tikreega liiska argagixisada ee lagu daray waana midda caqabadda ah ee ugu weyn islamarkaasina dowladda abiy axmed haddii ay ka laabatana dhabarjab ku noqonaysa oo shacabka dagaalamaya ay moraal jabayaan haddii ay ka laaban weydana wadahadallo kasta oo la isku dayo ama la doonayo in la dhex dhigo ayaan socon karin maadaama oo cid argagixisa loo aqoonsan yahay aan wadahadal lala geli karin si kastaba waxaa isaa soo taraya wararka sheegaya in wadahadal rasmi ay
wadageli doonaan dowladda Abiye Axmed iyo xoogaga tikreega ee TDF qasab ayayna ku noqon doontaa in liiska argagixisada dowladdu ay ka saarto hadii ay noqoto in wada hadalkaasi uu suurtagalo siday tahayna loo wada ogolaado xoogaga tikreega ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in marnaba wada hadal aysan dowladda la gali doonin inta go'doonka uu ku jiro gobolka tikreega sidoo kalena dowladdu ay ka aqbalayso qodobada ay xoogaga tikreegu soo jeediyeen ee ku aadanaa in marka hore dowladda Abiye Axmed ay qodobadaasi aqbasho qodobadana waxaa ku jiray in marka hore lasii wada daayo dhammaanba dadka u xirxiran inay tikreega yihiin haddii ay ciidamo ahaayeen iyo haddii kale intaba qodobo toddoba ah ayay ahaayeen kuwaasi oo qaar ka mida ay aad u adadkaayeen waxaana kuwa adadag ka mid aha in maxkamad la soo joojiyo dadka ka dambeeyey dhibaatooyinka iyo xasuuqii ka dhacay gobolka tikreega oo iyaga tikreega liista ahaan ugu jira in Abiye Axmed uu kow ka yahay middaasina waxay sii fogeynaysaa in la ogolaado qodobada tikreegu ay soo jeediyeen dhinaca kale booliska federaalka ee dalka etoobiya ayaa waxay sheegeen inay silsilada isku xidhan oo tikreega ama TPLF u shaqaynaysa ay gacanta ku dhigeen booliska federaalka ee dalka etoobiya ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen silsilada kooxda TPLF u xidhiirsanaa Addis Ababa ilaa iyo Togwa Jaale silsiladahan xidhiirsan ayaa waxay ka shaqayn jireen doolarka sharci darrada ah waxayna booliisku sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen eedaysanayaasha dukumenti ay isticmaali jireen iyo weliba lacago $10 million oo dollar gaadhaya booliska ayaa waxa uu qabtay shirkado xawilaado lacagahaasi ku lug lahaa oo heer caalami ah waa sida ay sheegeen 11 shaqsi ayayna sheegeen inay si toosa booliisku gacanta ay ugu hayaan iyaga iyo buugaagtii bangiga iyo cadeymihii muujinaya waxyaabaha ay ku lugta lahaayeen waxayna booliisku sheegeen inay silsiladani ay ahayd mid ka shaqaysa doolarka sharci darrada ah Addis Ababa ilaa iyo Togwa Jaale inta u dhaxaysana ay ka shaqaynayeen waana middaas xirbararada badan waddanka gelisay waa sida booliska ay sheegeen dhinaca kalena xoogaga tikreega ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo badan oo ka mid a militariga etoobiya kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku qaqabteen dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanada canfarta iyo axmaarada tikreega waxay soo qaqabteen dadkani sida ay hadalka u dhigeen weeye dadkani daawadayaal hadda idin muuqanaya waxayna u kala fadhiisiyeen ciidamada militariga etoobiya inta a dhinac ayay u fadhiisiyeen inta a ciidamada deegaanada laga keenayna qoomiyad qoomiyad ayaa loo fadhiisiyey inta a dhinaca axmaarada iyagana gaar ayaa loo fadhiisiyey waxayna sheegeen dhammaantoodba dadkani in ay yihiin dad ay ku soo qaqabteen dagaaladii xoogganaa islamarkaasina ka mid ahaa ciidamadii la dagaalamayay horey ayay sidan oo kale tikreegu u soo qaqabteen una soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo ilaa iyo 20 kun gaadhaya kuwaasi oo ahaa militariga etoobiya iyo ciidamada kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada waa sida ay horey u sheegeen haddana waxay soo bandhigeen ciidamadani oo 100 gaadhaya islamarkaasina ay sheegeen in dagaaladii u dambeeyey ay ku qabteen dhinaca kale dowladda iyaduna waxay soo bandhigtay tiro ilaa 4 iyo 5 oo ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen xoogaga tikreega ee TDF ayna ku qabteen dagaalada xooggan ee maalmahani soconayay dhinaca kale axmaarada ayaa weli waxa ay wadaa howlgallo aad u xooggan iyada oo dadka kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada maalin walba ay sii soconayaan islamarkaasina kumanaan axmaaraha dagaalada ay ku biirayaan maanta waxaa la diray rag lagu sheegay jilib culus kuwaasi oo isugu jira odayaasha iyo ragga cuslaaday ee horay ritaayaha u noqday ee militariga ama booliska ka tirsanaan jiray ama sidoo kaleba khibrad ciidan in uun lagu tuhmayo odayaal waaweyn oo ganacsata iyo shacaba ayaa ku jira waxayna maanta direen kuwii ugu badnaa oo jilib culusa waxaana loogu magacdaray gutooyi jilib culuska kuwaasi oo dagaalka safka hore ka galaya sidoo kale waxaa la raaciyo iyaguna la socday dhallinyaro tiro badan oo sawiradoodu ay idiin muuqdaan qaar ka mid a waana dhallinyaro la sheegay in ay dhibow maalmo ah ama maalmo tababar kooban a la geliyey haddana laga soo saaray dagaalka ayayna safka hore ka galayaan waxaana la socda kooxaha fanaaniinta ee kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada kuwaasi oo heese baraarujin iyo dhiirigelina u qaadaya waxayna la tageen goobaha dagaalka iyaga oo dadkan iyo kuwo kaleba ay ku sii qulqulayaan goobaha dirirtu ay ka socoto somalilan xildhibaanada cusub ee somalilan ayaa maanta waxa ay doorteen guddoon cusub iyadoo doorashadu ka dhacday magaalada hargeysa ee caasimada somalilan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka somalilan ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada hargeysa oo ahayd mid aad xaasaasi u ah islamarkaasina la wada sugayay doorashadani oo ahayd mid aad u xiisa badan sida aynu sheegnay ayaa waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ahaa yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon iyo sidoo kale cabdiraxmaan khaliil
Xaliif Axmed oo ka kala socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Faratoon ayaa sida aynu sheegnayba waxa uu matalaya xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, halka Cabdirisaaqna uu ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo asagu ay guusha doorashadaasi ku raaday. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo shaaciyay natiijada ayaa waxa uu sheegay in Cabdirisaaq Xaliif uu helay 42 cod, halka Yaasiin Maxamuud Xeer Faratoonna oo laga guuleystay isagu uu helay 39 cod. Waa sida uu ku dhawaaqay, waxaana sidaasi guddoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland ku noqday xubinkani ka socda xisbiga Wadani ee lagu magacaabo Cabdirisaaq. Cabdirisaaq Xaliif ayaa xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay Soomaaliland, waxa uuna 2 jeer soo noqday wasiir xilligii Siilaanyo, isaga oo sidoo kalena xisbiga Wadani ku biiray sannadkii 2015. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa ku guuleystay Siciid Mire Faarax oo isaguna matalaya xisbiga mucaaradka ah ee UCID, wuxuuna helay 41 cod, halka musharrixii kale ee la tartamayay oo lagu magacaabo Cumar Jaamac isaguna uu helay 40 cod. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa sidoo kale ku soo baxay Cali Xaamud Jibriil oo isaguna matalaya xisbiga UCID, islamarkaasina helay 43 cod, halka Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo laga guuleystay uu helay 38 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland. Doorashadani ayaa waxa ay ahayd mid aad u xasaasi lana wada sugayay, waxayna guusha ku raacday gebi ahaanba xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee Wadani iyo UCID. Warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.